dhigi lahayn hawl ballaadhan oo ay waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay samaysay muddo dheerna ay soo waday. Hawshaas oo ahayd cilmi baadhis lagu ogaanayo heerka dhegeysiga idaacadda Radio Hargeysa, taas oo aan halka ku casuunay daneeyayaasha ama dadka ay tooska u taabanayso hay-adaha kala duwan ee qaranka ee u baahan inay isticmaalaan Radio Hargeysa kadib markay ogaadaan natiijada iyo maxsuulka cilmi baadhistan ay tilmaamayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waxaana aanu halkan idinku soo gudbin doonaa cilmi baadhistaas oo faahfaahsan biidnillaahi alkariim. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda, howlwadeenada ka kala socda wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha dowladda, dhammaantiin waxaad ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kulli munaasabadan waxay ku saabsan tahay cilmi baadhis ama xog ururin lagu sameeyey doorka ama maxaan ku dhahdaaye heerka dhegeystayaasha Radio Hargeysa, taasoo runtii aan odhan karno Radio Hargeysa oo ah idaacadda ugu fiican weyn wax ku hadla afka Soomaaliga oo aan filayo maanta ay marayno 2022 in ay buuxsantay 80 guuradeedii kasoo wareegtay waqtigii maxaan ku dhahdaaye dibadda loo aasay, iyadoo soo martay marxalado kala duwan oo maxaan ku dhahdaaye mar Radio Hargeysa ay ahayd idaacad ka hadasha bariga Afrika iyo bariga dhexe oo maxaan ku dhahdaaye message-keeda ama fariinteeda ay gaadhsatay meelo fara badan, marxalado fara badan ay soo martay aawadeed. Maanta alxamdulillah horta waxay ku eegtahay guud ahaan Somaliland, gobol aanay ka hadlay ama degmaanay ka hadlin runtii ma jirtaa filaya, iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaan u baahanahay oo markasta ay tahay inaynu maxaan ku dhahdaaye aynu ogaano ciddaynu ugu xidhan iyo halka aynu gaarsiisanahay. Dabeeta cilmi baarisan waxay ka dhalatay taasoo isku xilqaatay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii aan ku bogaadinayno cilmi baarista ama daraasadaas ay ku sameeyeen dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Inkasta oo marka research la sameynayo ama survey la sameynayo audience ku saabsan ay ka qoto dheer tahay siday magaalo sameyno kale ama ha noqoto xagga aqoonta ama ha noqoto xagga agabka ama ha noqoto xagga facilitatiska aad ku gaari karto goob kasta iyo meel kasta, haddana waxay noqon kartaa maxaan kuraa barbilow aad u wanaagsan oo runtii annaga faa'iido loogu fadhida, qaar kale faa'iido ugu fadhida, oo marka loo baahdo imaka in la sameeyo research ama cilmi baaris guud u noqon karta maxsuul ama meel loo noqon karo marjaca. Munaasibada runtii waa munaasibad farxad leh oo taariikhiya. Haddii maanta loo sameeyey survey oo dhini survey ama dhegeystayaasha iyo barnaamijyada ay doonayaan loo sameeyey Radio Hargeysa, Radio Hargeysa taariikh badan buu soo maray. Hadda waa ka agaasimo yaro taataabtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu goorjoog baan lahaaye inaad yaro xusuusiyo. Waxaana Ilaahay miiri haddii aad ku mahadnoodaan nimada Ilaahay sii wiigu kordhiya. Maanta waxaa laga yaabaa qof waliba inuu dhisto wuxuu wax ku dhegeysto jeedkiisa oo ay adduunka oo dhanbaba noqdo juuliyo oo wada socdo oo iska daawanayo. Markii Radio Hargeysa la sameeyey ee halka laga dhisay Hargeysa, Radio Hargeysa lama odhan jiray waxaa loo jeeday Radio Kuluw. Kuluw waa goodirkan boliiska ku soo wiran oo boliiska keenay saddex magacba soo maray stationkan, waa Radio Kuluw, Radio Soomaaliya iyo Radio Hargeysa. Kan Radio Hargeysa hadda dhisan waxaa dhisay 1930 oo sun badan wadankeena weliga lala dhisay oo taariikhdiisa u baahan oo goodi ka mid yahay airport ka mid yahay oo ay ka mid tahay muxuu ahaa isbitaalku oo wad badan yihiin ilaa laamigii ugu horreeya la sameeyey Hargeysa. Markaa oo aadnaan cagaha kumari jiro loon jiray Ingiriiska wuxuu sameeyey dadka in cagaha ay ku bakoodaan oo daamankaa ku dhigi jiro wa lagu weyn magaa baabiinaya markaa orban ku dhaaf jiray radiogaasi wadanka dhan ama Hargeysa dhan hal makhaayad baa laga dhegeysan jiray oo la sugi jiray. Nin qolaa la sidii qiimeeyba ninkaas sida yaro waa nin injineer bala makhaalada hadda ma tilmaa waxa ku tilaysa dhiga bariiska hortiisa halkan dahab si hadda baaka ka butay oo xaggaasi u jeeday meel ka banaan soo dhigi jiray markaas la saar jiray galabti halka anteela loo taagi jiray midda waa loo aasi jiray. Ninkaasi markuu yimaado ayaa nu wada daawan jiray kaas qorur qorur markuu